السلام عليكم قرابة وسلام انتهين الدون كما شاك جوكتين بقى عاف ما دي خيرا ني رجينا ان شاء الله. Today's video حوكو ساب سيني هاي house plants مسا قيدها وبحياشة او قرو قذيهي سانكو هايستو so بدنا شقاء ربا انان كقبتو وحاني تصايا هدي او ان قرو قذيهي سان قيدة صوت لغنو وبحيال عن صوت لغنو وحانا لغا ربا انان ورابنو waxaan laga rabaa geedaha markii ay weynaadaan inaa caagadihii mise compoint ay ku jiraan inaan ka wareejino inaan ka warqabno sida aan u nafaqeynayno haddii qorax u baahan yihiin. Aniga horta waxaan ku xumahay xiisahayga badanaa banaanka ku jira qabow qabow iyo ma arkayna marka aan guriga banaanka ka caajiso la gudaha u soo wareeganaya u soo jeesanaya. So insha Allah qaraabo waxaan rabaa inaan itso a little bit of how I take care of the plants. Waxaan itso doonaa carcarada dhibaatadeeda, waxaan itsayaa sida aan بيها أو ورابيو إن شاء الله. And in a separate video وحاني تسدونا أنيكو الواحد تسدونا سيدا عن قروب أو قرحين لهاي هادر تان بدنا نلقاكو أركي دونتين سو حاي في الربي هورتين أنيكا بلعب different types of لابد النوع عن ورابين كرنو هدي أو أهي سنين بوس وين بيها أو شويسيد and mid kale taa jirto laakiin video ganeeta waa iloobin aniga tuso waa taasoo eh xaala dhaha markii oo aad baaquli biyo soo qaadatid caagi u bixii aad dhex fariisisid siduu caagaasiita hoos ina ka duleelnaadaan la rabaa se biyaha hoos oga dhuuqaan caradii and that's the third option. Labada haddani tusaa waxay tahay waa midka carada biyaha kor oga shubeyno. And qaraabo horta waxaa in a separate video nigta aan ka hadli doonaa markii aan soo aruursado ubaxyaal mise plants oo loogu talagalay inay clean air and siiyaan faa'iidadoodan in a separate video ka hadlaynaa laakiin ka haddana i tusooyaa wuxuu yahay it helps clean the air. Faa'iidooyinka oo lagu sheegana waxay tahay af soomaali wali practice kuma sameynin laakiin ingiriiskan ku akhrinaya faa'iidooyinkooda oo the benefits it says one increase positive feelings reduce feelings of anxiety, anger, and sadness, reduction of sound levels, reduction of stress levels, control of humidity to the optimum level within human health, cooling effects, absorption of carbon monoxide and emission of oxygen, fresh air. So that's maybe that's the most important one. So I have in a separate video I can like in lakin house plants for either better than the height. qaraab gurigeena wax iga fulaysan ma jiro quraanjo carcaro kulli fulay ahay. So in this case waxaa ni tusaaya hadartaan miiskaaneeta waxaa isaarnaa ubaxyaasha hadartaan warwaraabinayo and markaa wax waraabinaysa dhas iyo waxaa ku daadaadanayso marada qoyana qaadan waya hadartaan waa la ku tirtiraaya meel walba ka tirtiraaya waxaa hadartaan a little bit inspection fiirna inay carcaro inay spider webs inay samaysatay so taasna waa ka tirtiraaya insha Allah. Masha Allah sidee ku ogaan karnaa the house plants oo guriga noo dhaxyaalay in ay biyihii u baahan yihiin mise inay qalaleen inay dhibaatooyin ay jiraan sidee ku ogaanaynaa? Badanaa caleemaha aa fiirinaysid waaye. So haddaan geedkaneet aa kala wareejino waaye wuxuu yahay caleemihii waa islaalaabeen baast camal ay isa ku laalaabeenba. So that tells me in a very very dry inay carradii ay noqotay insha Allah. Waxaan tusayaa marka ay qoyaan maalin ka bacdi carradii aa haddartaan qoyay hal maalin ka bacdi caleemahan siday u qurux badan yihiin isku furfurayaan insha Allah.
So dambiisha yanyar waa suuqa midaasan oo soo gaday and badanaa suuqa marka ubaxyaal mise house plants soo gadanaysiin waxay leeyihiin cases yar oo biyaha ka ilaalinaya inay kasii daataan and insha allah separate video aan marka soo adeeganayna waan tusi doonaa ba hadertaan waa dhasti aa ka bixbixinooya caarcaaro iyo bahala yar yar aan diidaya maarkina biyihii aa waraabiyey meeshaan inay kusii dhex jiraan insha allah and bacdaa nation meesha ku jirtana waa mid aan samaysan karno laakiin tan hadda sidaa ujeedin waa mid aan suuqa sida aan uga soo gaday. Wakana he macalin kana caara caara si fiican uga buuxda or spider webs I should say caradiisana zaa'idi u qalalsan tahay rafaad ka haysto hadartan wani caaga nin kale warwareejinaya waxaan tusayaa sida aan markana u clean up gareyn doono insha allah. So qaraabo tissue paper marka aad hadartaan isticmaalaya wuxuu yahay sinkiga biyaha meesha ka bixi lahaa aan saarooya mar walba oo aan ubaxyaashaaneyta aan ku waraabinayo sinkiga waxaa diidaya inay caradii iyo caleemihii iyo sinkiga galaan so that's why aan ugu taxadaraya inay qashinkaaseeda iga gelin.